gaari laan guru sura hanu asoomaalida u taqaano leila calaw oo sida waxyaabaha maanka duuriya ayaa lagu qabtay degmada raaga eele oo kamida degmooyinka gobolka shabeelaha dhexe sida ay sheegeen maamulka degmada raaga eele gaarigaani ayaa sida dhowr kartoon oo qamriya waxayna ku gubeen goob fagaara ah gudoomiyaha degmada raaga eele iidow cali maxamed ayaa sheegay in loo baahan yahay in sudajir looga hortago waxyaabaha maanka duuriya wuxuuna bogaadiyey howlgalladii ciidamadii sameeyey lagu soo qabtay wuxuuna si weyn uga hadlay dhibaatada maanduuriyaha bulshada uu leeyahay maanta in ilaahay gacantayna soo geliyo waxyaabaha lagu dhibaateeyahay dalka soomaaliya waxyaabo qayb ka ah oo ku sii jiiday magaalada muqdisho ciidamada amniga soo qabteen waxaan rabaa dadka xoolo hoor gelinaya waxyaabaha noocaana oo xaaraanta oo waxyaa laga yaabee lacagta ay kasoo bixinayaan inay xalaal tahay oo meelo kale waanfacaysay waxaan rabaa inaan uga digo dadkaas waxyaabaha noocaana oo ummadda dhibaatada ku haya oo xoolo hoor gelinaya inay ka warqabaan iyo gaadiidka qaadayo gaceelle haddii maanta ninka la yidhaah waa haynaahe waxyaabaha kalay oo aan aragnana sida kubaanaan sharciga ula tiigsan doonaa labadaa ninaa waday oo meesha fadhido haladana waru ka ahay baawarka halna kirishbiyu ku ahaay waxaan rabaa inaan dadka soomaaliyeedna uga digo dadka xoolo hoora gelilaayana uga digo dadka gaadiidka gadaashayda taagan isticmaala ama milkiila ha noqoyo ama kiriista ha noqoyo waxaan rabaa inaan uga digo ayagana raysan waxyaabaha noocaana oo gaadiidka waxaan la soo saaraa wuxuu qayb ka yahay ninka gaadiidka lana dibigu waxbuu ka yeelanaa halka soo kiriina waxbuu ka yeelanaa halka soo saarana waxbuu ka yeelanaa waxaan rabaa dadka gaadiidkooda u naxaayana inay ka waantoobaan oysan soo saarin waxyaabaha noocaana dhanka kale wuxuu dignin u diray ganacsatada waxyaabaha maanka duuriya ka ganacsata ee isticmaasha waddada raaga eele in aysan suurtagal ahayn oo ay la dagaalami doonaan waddadan u dhexaysa jowhar webiga iyo badda inta u dhexaysa aa mas-uuliyad gaara naga saaran tahay waxay u dhexaysaa waddada jowhar iyo badda gaadiidka ka dhexaysa gaadiidka isticmaala haddaan ku aragno waxyaabaha noocaana ayagoo wada waxay heli doonaan sharciga waxay ka helaanay heli doonaan annaga nagama heli doonaan shoqfala duleeli naga heli ma doonaan waxyaabo kaleentoodna nagama heli ma heli ma doonaan dadkaasna waa uga degaa abuukar maxamed baadle warbaahinta qaranka caasimada dowlad goboleed kirshabeelle magaalada jowhar